jacaylka sidii sabaxiisa ayaa ka horeeya kana dambeeya. Aniga markii aan ku arkay waan ka helay qaabkaaga iyo sheekadaada. Waxaan isu baranay si walaaltinimo ah, waataad ogeyd. Inta aan wada sheekaysan jirnay dhankaaga iyo dhankaygaba, xiisaha mid ayuu ka ahaa. Waana jeclaa inaan kula kaftamo adiga. Muddo bil markaan isku meel joognay, aad baxday magaalada ku laabatay. Laba habeen kadib aad isoo wacday oo aad igu tiri waan ku rabaa, waan kaa helay oo waan ku jeclahay. Waad ogeyd sida wanaagsan aan kuu soo dhoweeyey, inkastoo anigaba aan ku faraxsanaa xiriirkaaga. Muddo kadib jecaylkaad ii qabto mid ka zaa'ida ayaan kuu qaaday aniga. Farxad ayaan kaa heli jiray adiga, adna sidoo kale. Annagoo kala maqan ayaan soo dhoofay aniga, balse xiriirkeenni ma jarin, waan adkeeyey. Adna sidaadii ayaad ii ahayd. Muddo kooban kadib xiisahaygu wuu yaraaday, maqalkaagu wuu iga sii dheeraaday. Markaan ku weydiiyey sababtana, waxaad igu jawaabtay waan mashquulay iyo wax la mida. Waad ogeyd jacayl khiyaali ama been ah inaan kuu qabin aniga. Aan si dhaba kuu jeclaaday, adigoo si kasta u mashquulsan ayaad waqti iga siin jirtay waqtiyadaada. Waxaad kalood go'aansatay inaad iga aamusto aniga. Hadalkaagii waan waayey, moobeelkaagii waad dansatay, anigana ma seexan habeenno badan. Anigaa isa su'aali jiray, yaab iyo ama kaa kadib. Markii aan la soo hadlay qof adiga kaa ag dhowna, ma waxaan kaa istaahilaa inaad dhahdo aniga wacayo? Hawl ayaa ii taala hadda. Ruuxa qiimo daradaas mudan miyaan noqday aniga? Anigoo xanuunsan ayaan haddana ku soo raadiyey mar kale. Waxaad igula hadashay qof cusub oo kale. Jacaylka culayskiisa, xanuunkiiyo murugadiisaba anigaad ii xambaarisay. Sidii qof cusub oo kale ayaad igula hadashay aniga. Sidaas ay tahay, waan ku farxay hadalkaaga, waayo awood aan kugula doodo ma lihi. Kumana dayrin karo, kulamana doodi karo, waayo dabin ayaad i gelisay, welina aad igu gilgilaysaa. Waxaad ii ballanqaaday inaadan mar kale iga fogaanayn, sidaadii hore aad ii ahaanayso. Waad iga baxday ballanta. Markii aan ku soo wacay oo aan kugu iri ma u dulqaadan karo sidaan aad igu samaynayso, maxaa yeelay hadalkaagii ayaan rabaa, wicitaankaaga badnaa ayaan doonayaa, waayo naf baratay baan nahay. Meesha aad ii naxariisan lahayd waad isxanaajisay. Hadalladan iga daa uma dulqaadan karo, qofkii shalay baratay baan nahay ayaad ii leedahay. Maxaan kaaga heli la'ay farxaddii aan kaa heli jiray? Abaal waxaad iiga dhigtay inaad iga aamusto. Ruuxaad jeceshahay dhibta looma quuro. Waxaan ku leeyahay nolosha ha ku wacnaato. Ballan waxaan ku marayaa inaan beerkayga kaa jaro maalintay ahaataba. Heer walba aad nolosha ka gaartana, farxad bay ii ahaan doontaa. Cadow ha ii qaadan aniga. Weligeed adduunyada waqtiga qof saacida, qofna waayaha xera. Aniga qofku waayaa xeray baan ahay. Thank you.